wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo biyaha Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka socda hay-adda HDF Somaliland Development Fund ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimadda labaad ee Somaliland. Socdaalka wafdigani ayaa waxa uu salka ku hayay iyaga oo qalab soo gaarsiinayay shirkadda adeega bulshada magaalada Boorama, islamar ahaantaasina biyaha siisa ee shaabo lagu magacaabo. Qalabkani ayaa waxa loogu talagalay in shirkaddu ay ku samayso horumarinta iyo biyo ballaadhinta magaalada Boorama oo haatan ceelal kala duwan looga helay deegaanada galbeedka magaalada Boorama, maadaama ceelashii bariga Boorama ku yaalay ee biyaha laga helayay qaarkood ay noqdeen kuwa gabaabsiya. Haddaba halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyay mas-uuliyiinta shirkadda adeega bulshada ee shaaba ee Boorama laga leeyahay, xubno ka socda hay-adda HDF, maamulka gobolkana Awgal, iyo wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo horumarinta biyaha Somaliland. Waxaanay ka warbixiyeen hay-adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhay Marqura biyo yaraan Boorama ku timiday, iyadoo shirkadda biyaha Boorama maamusha afar ceel lagu wareejiyey oo cambuud area ahaa, cambuud iyo dhamuug ahaa, afartii ceelna ay Marqura go'een. waan ku doonnay horta mashruucaas qaybtiisa koowaad ee lanoo keenay, waxaana rajaynaynaa inta dambe soo daba socotaana inay dhaqso u iman doonaan. inta lacagta yar ee hadhay ee gacmaha gacanta ee loogu talagalay iyaduna in hawsha lagu fuliyo, iyaduna inay degdeg u timaado oo laga daayo dibudhigga raca labaad ee loo riixay, in laga daayo si ay howlaha oo dhan second phase-ka, si ay howlaha oo dhan mar ay isku wada jaan qaadaan oo aanay kala xarin, iyagoo ka tarjumaya baahida culus ee baaxadda leh ee biyaha ka haysata magaalada Boorama. Khatar badan oo xagga biyaha ayaa ka jirta Boorama. Shaqada labaad ee ku xigta waxa weeyaan beebkii biyo qaybinta ee lagu soo gelinayay dhinaca galbeedka magaalada oo isna badda kusoo jira, oo iminka ku jira in la sameeyo, waxa ku jira warshaddii ayaa gacanta ku haysa oo Dubay ayaa lagu sameynayaa. kaana waxaan filaynaa in dhowaan sidan oo kale loo keeno. Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha huraantoodii SDF. sidoo kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray laga helay, qaarna la soo saaray mashruuca ballaadhinta ah. waanu soo dhaweynaa, waan uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay wasiirada, hadday yihiin iyo hadday hay-ada yihiinba. DF waa mashruuc Somaliland leedahay, badanaa fikirta laga qabo dadku waxay u riixaan donoriska, shahiyada dadka inaga caawisa ayay dhahdaan. laakiin waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego SDF waa wax Somaliland ay leedahay. micnaha waxa weeyaan adduunyada dad partnerisa waxayna siiyey gartay inay waxayna siineen meel iskugu geeyaan, haan iskugu geeyaan, haantaas baa la yidhaa markaa SDF. marka intaa laga tago, waxaan rabaa inaan halkan aan isdul taago in biyuhu yihiin waxa ugu muhiimsan nolosha. biyo la-aan waxba ma suurtagalaan, caafimaad ma yimaad, horumar ma yimaadaan, noloshu ma timaado. markaa in mashruuca shirkadda gacanta ku haysa marka laga tago dee inay mashruucida shaqo ka dhigaan oo macaash ka soo baxo dadka ugu faa'iideen, inaynu garanno in marka xagga Ilaahay iyo bini aadamnida iyo dhinac ka saleego inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kasta inuu helo ay tahay. markaa in taa la isla garto oo la ogaado ayaa fiican. Qolada shaaba waxaad haysaan hanti dad kuleeya oo ah public private partnership oo loo baahan yahay waxaan dowladda aanu hadda gelinayno wax ummadda Soomaaliland leedahay. wax qof leeyahay maaha, hantida iska daba imaanaysa ee gobolkan gelisa waa wax dowladdu leedahay. biyaha dhulka hoostiisa 2 mitir wixii laga bilaabo, dastuurka iyo sharciga dalku wuxuu qorayaa in dowladdu leedahay dadka ay ka dhexeeya. ceelasha private-ka ee dadku qotaan, sharciga biyuhu wuxuu farayaa in lagu xidho saacad oo laga qaado qofka qodanaya hanti, royalty iyo cashuur labada. Governor,
عيد بلا آذنة وعيل قدي كرت مجد صون كا هدا بيها لغا هلاي ايو اقوى فركا هدا عاد كهشين عيد برايف هدا اوسو دوان كرتا مجد according to the law إذا الله عدي عيل برايف هدا حيست او بيا له هدي ايضا تو انا كخص بس واكا قادين sababtoo ah qof ama beer iyo dadka ku nool gobolka inta leeg ee waa kala muhiimsan biyahana research gaar ah aanu ka gelinaa bal sidii magaaladani deegaankani ay biyo u heli lahaayeen anuu hadda inay biyo haysato ma arko de laba ceel dadka inta leeg waxaanuna qolada shaaba leeyahay hantida dawladda iyo hantida ummadu leedahay ee aad haysaan mas'uuliyadeeda waxaa inaad ka baxdaan baa laydinka baahay waanu garan karaynaa waqti baad soo wadeen waad soo wadeen infrastructureka biyo wax dhib yar maaha wax aad u qaali si kastaba ha ahaatee qalabkani la soo gaarsiiyey shirkada biyaha ee shaaba ayaa noqonaya mid lagu dardargelinayo helitaanka biyo ku filan magaalada Boorama ee caasimadda gobolkani Awdal. Waa Nuux Kadiyo TV-ga caalamiga Star Boorama.